Tani waa zino ay muslimiinta inta badan u haystaan inay tahay xalaal maalin walbana ay sameeyaan ehelkooda iyo qaraabadooda hortooda iyagoo jooga. Erayadaasi waxa weeye kuwa nooga yimid asxaab badan. Kadib markaan la yaabnay oo aan sii weydiinay, waxaynu ogaanay runta ay walaalahaasi ka hadlayaan oo maantana dhex taalla. Si qodobkaasi aad u fahamtid, si fiican u dhegayso dhegtana ugu raarici bilowga ilaa dhammaadka casharka kan. Lacala laga yaabaa waddada inuu ku iftiimiye. Assalaamu calaykum walaalaha sharaftalow, ku soo dhowaada mawduucaani. Marka ugu horeysa, shayga intaadan xukumin waxaa ka horeysa si wanaagsan oo dhammaystiran oo isku dheelitiran inaad fahamtid oo u garatid, si aadan ugu khaldamin xukunka arrimaha aad dul saaraysid. Fariinta tan waxay leedahay, waxaa hadalna dhex maray aniga iyo dad saaxiibba aynu nahay dhinaca internetka. Si kadis aan waxaan ugu arkay fariimihii soo gaaray, ma ogtahay inay zinadu xalaal tahay in badan oo ka mid a muslimiinta agtooda? Su'aasha noocaasa ama erayga noocaasa ayaan ka xanaaqay ama aan ka diday. Sida muslimiinta badankooda zinada waa xalaal ay u dhihi karaan, macquulba maahane. Waxaan ku yidhi, yaa kuu banneeyey yaase kuu fasaxay hadalka noocaasa inaad ku hadashid? Sababtoo ah qur-aanka kariimka iyo nebi maxamed arrinta tan aad bay u caddeeyeen xukunka ay leedahay. Zinaduna waa xaaraam islaamka dhexdiisa, arrintaasi wax shaki oo ay leedahayna ma jirto. Jawaab buu igu soo celiyo, wuxuu yidhi, aniguma dhihin islaamka dhexdiisu zinadu waa xalaal, laakiin waxaan yidhi muslimiin badan agtooda waa xalaal oo wax bannaan ayay u haystaan. Mar kale ayaan xanaaqay hadalkiisiina ku celiyey oo idhi, muslimiintu sidaasi ma ahan, adiguna hadalkaani waxaa ka doonaysaa oo keliya suuraddooda iyo magacooda inaad xumaysid. Jawaab buu igu soo celiyo kale oo wuxuu yidhi, hadalkayga si fiican u fiirso si aad u garatid sababta aan arrintaasi u leeyahay. Hadalkiisu wuxuu ahaa sida tan: xaqiiqatan muslimiintu waa necab yihiin ama ma jecla zinada iyo kufsiga iyo waxyaalaha la midka ee qashqashaada ee hordhaca u ah arrimahaasi. islaamka dhexdiisana waa og yihiin muslimiintu inay arrintaasi xaaraam ku tahay. hase ahaatee muslimiin badan naftooda dhexdooda xalaal bay arrintaasi ku tahay wax dhiban ooba arkaan. taasna waxaa tusaya in badan oo muslimiinta ka mid a inay zinada sameeyaan maalin walba. taasna waxaa ka sii daran wiilka dhallinyarada zinada ayuu samaynayaa isagoo aabbihiis garab fadhiya oo dhex jooga qoyskiisa. intaadan la yaabin hadalkaasi u kaadi ayuu yidhi, aan sii dhammaystira hadalkayga iyo ujeeddada aan ka leeyahay arrintaas si aad si dhammaystiran ugu fahamtid waxa aan leeyahay. filimaanta iyo musalsalaadka aad daawanaysaan oo aad dhegaysanaysaan maalin walba waxaa ku jira in kan wax matalaya musalsalka ama filanka uu maalin kasta sinaysto uuna ka sinaysto haweenay aan xalaal u ahayn. arrintaasna waa ogtihiin dhammaan meeshaad arrintaani ka xumaan lahaydeen oo aad ka waanin lahaydeen ama aad ka durki lahaydeen ficilada kan, waxaad aadaysaan kii wax matalayay ama tii wax matalaysay. markaasaad waxaad ka codsanaysaan inaad sawiro la gashaan, waad soo dhowaynaysaan, waa ixtiraamaysaan. muwaadan ogeyn inuu islaamku leeyahay haddii aad dembi aragtid oo aad ka aamustid adoo hadalkaaga bannaan yahay inaad tahay shaydaan dhegala, iskaba daa in aad weynaysid qofka dembigaasi ku dhace oo aad ixtiraamtid. su'aashu waxa weeye, ayuu yidhi, sababtee ayaad u weynaynaysaan oo ixtiraamaysaan ruux rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdee lagu tuhmay ama lagu eedeeyey inuu zinaystay ama uu zinaysto ama ficilada noocaasa uu sameeyo? xaqii baad arkaysaan, waad ka leexanaysaan, dunuubtii baa idiin muuqata, kadibna iyada iyo dadkeedaad weynaynaysaan adinkoonays ogeyn. iska daa hadallada dadka ku dhahaya haweenaydan ama ninkakan ma sinaysto ee wax matalaya riwaayad ama hees ama musalsal ama filan wuxuu doonama ha noqdee. kuwaasi hadalkooda xagga iska dhig, sababtoo arrintaasi arrin saxan ma ahan. zinadana sidaad u fahamtay oo keliya ma ahan in labada qof ay isu tagaan, zinadu waa macnaya badan tahay sida rasuulkeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, ishu waa sinaysataa, zinadeeduna waa eegmada xaaraamtaad ku fiirinaysid. sidoo kale nebigu wuxuu yidhi, gacantu waa sinaysataa, waa taabashada haweenayda ama ninka xalaashaan ku ah inaad taabanaysid. sidoo kale rasuulka ilahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhegtu way sinaysataa, zinadeeduna waxa weeye dhegaysiga wuxuu ilaahay kaa xaaraam yeelay. lugtu sidoo kale waxa xumaanta aad ugu socotid. sidoo kale rasuulka ilahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabku waa sinaystaa, waa hadalka aan loo bannayn oo ka hadlayo. meesha ugu dambaysa waa xumaynka taranka oo arrintaasi beeniya ama rumeeya. marka dadka qaarkood waxay u fahmayaan zinadu inay tahay xumaanti weyneed oo dhacda oo labada qof ay isku tagaan. taasi waxaa ka horeeya muqadimo iyo hordhac wax loo yaqaano, kuwaasna zinada ayay ka mid yihiin, haba kala dembi weynaadeene. imisaa maanta marka ku hadlaya hadal aan u bannaanayn? imisaa maanta taabanaya meel aan u bannaanayn? imise qof ayaa dhegaysanaya waxaan u bannaanayn? imise ruux ayaa daawanaya waxaan u bannaanayn? arrintu ma ahan arrin sahlan, hal dhinacna in laga fiiriya ma ahan oo keliya. arrinka musiibada ma ahan keliya in aad isha xumaan ku fiirisay kadibna isha aad ka sinaysatay. hase ahaatee musiiba
musiibada dhabta ee taasi ka sii weyn waxa weeye maba dareemaysid ba inay arintaasi khalad tahay oo aad ka yaxyiximaysid xushoon maysid bal waa sii macaansanaysaa oo xumaanta waa sii fiirinaysaa haddii ay noqoto haweenay jirkeeda ama wiil jirkiisa labada dhinacba maba dareemaysid ba zinadu inay isha ka timaado carabka ay ka timaado oo gacanta ay ka timaado oo maskaxda ay ka timaado meel walba ay ka imaan karto taasi adoon isdareensiinayn keliya waxaad u fikiraysaa zinadu inay tahay faaxishada xumayd in lagu dhaco bas ujeedkaygu ma ahan in aad telefishinka dhammaanta damisid jajabisid albaabka soo xireytid halkaa cibaada aad weliga ugu jirtid laakiin waxaan kaa filaya waxa weeye arrinta si fiican inaad u fahamtid oogana fiirsatid shay walba oo aad daawanaysid su'aalna aad naftaada ku soo celisid waxa aan daawanayo ama aan dhegaysanayo maalinka qiyaamaha ma wuxuu ii wadayaa jannada mase naartuu ii kaxaynaya ugu dambayn si kastay noqotaba keliya waxaynu kuu soo bandhigaynaa arrinta kaa qarsoon ee aad sahlanaysid adigaana xor u ah fahamkaada garaadkaada iyo waxa aad dooranaysid xisaab ilaahay agtiisay taallaaye baarak allaahu fiikum.